بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دوضي الملك سدوني دعالي زكا جوكتان ومركلة يا ايرو تيفي وبرنامج تعسية مركلة او اينو مانتا هل كان كاقود بنينو تعسية سي او انو كاقود بنينو مرحوم جيم شيخ مومن او كميدها هل دوركا اما الركومة دا بلشادة صوماليات مرحوم كا مانتا هل كان واحد تعسية كاديري دونو بركة كوات Abwaan Xirsi Dhuux oo ah Gudoomiyaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed oo imika joogo Soomaaliya gaar ahaan magaalada Mogadishu sidoo kale Mudane Bashiir Maxamuud oo ah Wakiilka Abwaanada Qaarada Amerika aan mudanayaal soo dhaweyn kadib waxaanu leenahay ayna lillaahi wa inna ilayhi raji'un marka koowaad waxaan soo dhaweynayaa Abwaan Xirsi Dhuux Abwaan ku soo dhawow inna lillaahi wa inna ilayhi raji'un ay istaqdiruna sa'ata wa la yastaakhirun مدنت هو إلهي كل نفس ذائقة الموت. فرك كوا الله ربنا أن تعسيا لكوا بكرم أدراء مد الصوماليات ملك استوى جوجان عالم كأقدر غنيهن. مد جار الله ربنا أن أدراء أن فنانين الصوماليات خاصة هم كواحد أنقب أو كتر سنة الله أن حرست جيم شيخ مومن. مد خاصة الله ربنا أن أدراء قيس كيسي أهل كيسي أولادي سي خاص قاعد الله يهي مركا إنا لله وإنا إليه راجعون جيم شيخ مومن داد سفي عن إيقايا غانا بشير وكلا آد إيقا قرانا إياه لكن أنا قواحان إسنا غاني ونسفي عن صبرنا حلقي بربركا وحي لغا بلعبو مركا وإيقا ويدين كرتا وحي سؤالا هدوغا باهانتا إن شاء الله تعالى ويهي ودماثنتاي أبوان وحان كسو لوينا يا مركلا مدن بشير محمود أو آه وكيلك أبوانا دا قاردة أمريكا أو سيدة نلوشيغي أي صاحب دا وحايان مدن بشير سودو مرحوم كويحي عدك قرن أي سي كسودو هذيغانا إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس دائقة الموت ودوه يابر أن شيم شيخ مومن حريستي شنلي لهاي هكوار هابيو أنا بوحان هانين مصغرني أفرتني دور سنو كنت سنة واحد كل ما وده شغيل إنه صاحب هاي. إلى هاي هون حيث تشيم شيخ مومن نوحوها أنا غامي وهل وتحسين هي ومد الصومالية سي أبو قدوميه وكله وهل وتحسين هي فنانين الصومالية ملك استوى أي شوكان وهل وتحسين هي كواحد أنقط وهل وتحسين هي شيخ مومن إيه الكيسي أنت كبعد شيم شيخ مومن أنا وحان هين صاحب لو wuxuu ahaa ninkii fanka ugu soo gacan qabtay buu ahaa Jiim. Fanka ninkii ugu soo gacan qabtay buu ahaa Jiim Sheikh Muumin wuxuu ku dhashay gobolka Hiiraan 41 markii ahayd soo ii sheegay. Wuxuu wax ku bartay gobolka Hiiraan laftiisa magaalada Buule Bardo iskuul ka galay quraanka ku ka dhigtay. Fanka ku bilaabay Jiim saas uu ahaa nin qabow buu ahaa waan dhib badan laga dhib badan yahay. Naxariis Janaal Allah ka waraabi. way marka oo fanka kugu soo gacan qabanayo ma koox baad ka tirsanayd mise si madax banaan baad ugu kugu gacan qabtay keen horta anuu asoo kooxda onkod aan kooxda onkod ilaa laakiin intaan kooxda onkod isku iimaan oo aanan ugu iimaan waa iga soo horeeyay baaris baranay 76 iimaan is baranay keen meelahaas keen kooxda onkod waa iga soo horeeyay keen kooxda onkod wuxuu ka mid noqday 1972 bishii 2 way anoo meeshaas aan ugu imid haddii uu ahaa maanta adiga laftaadu waa taqaanaa laftii qof aan aqoon Soomaali ma jirin jiin wuxuu ahaa markaa kabacdina markaan kooxdi ugu nimid waydaha aan sameeyay kulligood asaga laxmaday u sameeyay oo ugu soo gacan qabtay adoo raali ah ma ka xasuusta hawayadihii aad sameysay ee uu ka gacan qabtay laxankooga marxuumka horta niyo anigu hadda xoogaa sawir baan u sii dhowahay waye oo dhugooyada lafteedu noqday laakiin tuwadaha Jiim sameeyay wuxuu ii sheegay horta Jiim wuxuu bilaabay laxan inuu sameeyay 64 wuxuu ku bilaabay hees wadaniya oo uu lahaa ninkii loo oran jiray Saad Axmed Nuur 64 buu heeskaas wadaniya ku bilaabay laxanka kabacdi riwaayadii uu riwaayad ahaan u sameeyay daqarada jacaylka loo oran jiray Islaam bidii yaa lahaa waqooyi bay ahayd waad kala haba haajab la yaab leh baleen qodo xabaalaha la yiraahdo ayada aadan tarbilaha waxa uu qoyi ka soo qaaday ayada la xamada sameeyay
Onkod waxay qaadatay 75 buu ka gubiiray markuu yimid Onkod waad loo oran jiray wajiyaal xasuusiye jacaylko kala waaran baa loo tiriyay kulligaa 99 sameeyay askan wajiyaal xasuusta ay ku jiraan iyo kala maqan iyo mutaanka iyo weey waye aniga ruwaydaygu wuxuu odayay ci waxa kamid ah dad xurma kala deeqda waxa kamid ah Allah Allah saarin mir qaada iyo nafta waxan ku sabayay waxa kamid ah ararna taaduu rabbi ba furdo dadku u yaqaan ararna jacaylku waxa kamid ah dhanka loo wado waxa kamid ah waydi loo oran jiray fulaal cilmi iyo racmara haray dooxa maanta ida ma kala laha u dambay sirwaadaygu u codayay ci waye mashaallah waan gartay een wayahay marka een adigu riwaayadahaaga laftooda waxa weeye mashaallah waa kuwa aad cajaab u ah erey bixinta aad u sameysay marka ma jaceel bay ka hadlayeen ma waxa ah wadaniin mise waayahaad ka hadlaysay adigu ku dhaada waxa isku qasa ku socda maahayn kulli waye waxa isku qasa ku socda maahayn qaar waa la diiday laba jeer baa la joojiyay riwaal cilmi racmara haray bilkulliyan ba markay dambe hameyn ba markay la bilaabay la joojiyay dibna looma dhigay xisbi ogiye hararna taa duu hadba furi doonay magacii baa laga bedelay hararna jacaylka loo bedelay hada waayay markaa jiray iyo waqtigii jiray bay la shaqeynayeen bay ka turjumayeen anagu waxaan waano dadku waxa jira wacyiga jiraan ka turjumnaa oo dadka wax war reebnaa war khun raanaa waye waayahay waan kugu soo noqon doonaa mudane Bashiir Maxamuud waxaan iminka u yeerayaa Abwaan Xirsi Dhuux gudoomiyaha Abwaanada Soomaaliyeed waa mahadsantahay mudane waa mahadsantahay waayahay ku soo dhawo markala maad maqlaysaa mudane waa ku maqlayaa aad iyo aad u mahadsantahay waa dhammaatay Bashiira warbixinta inteedii badneed sheegay waxaan rabaa inaan ku daro haddii la yiraahdo horta 63 buu noo sheegay inuu kabanka tumid siisa bilaabay wixii ka dambeeyana uu kabanka tumayay marka 64 iyo 63 wuxuu la dhashay muxuu ahaa sida Bashiir kuu sheegay 14-kii iyo 40-kii labadaas warba waa uu sheegay ka gudub Jiim wuxuu ahaa kabaniisaha koowaad ee Soomaaliya Jiim wuxuu ahaa macallinka inta kabanka hadheertunta khaasaan koonfurta soomaaliya joogta nin uusan macalin u ahayn lama arko weliba ragga ugu gacanta wanaagsana wax tuma Jiim wuxuu ahaa kitaariisaha ugu fiican muxuu ahaa ee kooxda Onkod Jiim wuxuu ahaa la xamiistayaasha soomaaliya safka hore ma dhahayo la xamiistaha asiga koow ahaa laakiin safka hore ragga muxuu ahaa ku jira ayuu safka hore ahaa Jiim wuxuu ahaa nin dabeecad fiican oo qabow oo dhibka iyo qajajacda iyo dhibaatada aan shaqo ku lahayn Jiim wuxuu ahaa dadka aan dadka dagaalka iyo rabshada iyo muranka iyo dhaqankiisu aysan ahayn Jiim wuxuu ahaa nin markuu sheekeynayo si tartiiba oo qabow dadka ugu sheekeeya wuxuu ii sheegay habeen aanu sheekeysanaynay oona malaynaa inay 97-dii ahayd inuu sameeyey laxamo badan oo muusig badan uu diyaariyey oo ugu oon heesa lahayn muusig aan heesa lahayn uu dhisay ee uu u diyaariyey in muxuu ahaa marka la rabo heesa la saaro oo fara badan wuxuu ku haboonaa in jaamacad la sameeyo oo muusika ku baro dadka wuxuu ku haboonaa in loo sameeyo dugsi tababar oo uu ku soo saaro dad badan wuxuu ku haboonaa inuu u deganaado oo u noolaado sida kuwa dhiggiisa ama ka hooseeya oo ka gireedka hooseeya ay u nool yihiin ee ku nool Suudaan ama ku nool Masar ama ku nool Lubnaan ama ku nool Carabo oo dhan ama ku nool Maraykanka ama Yurub ku nool oo aan isaga yacni markii xirfad ahaan la fiiriyo aan gaarin una dhaweyn yacni nolosha ay ku nool yihiin muxuu ahaa Jiim dowladdu guri uma dhisin muxuu ahaa hanti gaara lama siinin qasri looma samayn sida ragga heerkiisa ama ka liita caalamka uga sameeyaan sababtuna waxa weeye fanka soomaaliyeedna koobi rayd ma laha dowladduna ninka saas oo kale ah gaar ma u qaadaynin hase yeeshee wuxuu noloshiisa ku dhammaystay si qurux badan oo xasiloon dal macaan hawo macaan leh jawigiisu fiican yahay cunto fresha leh badeecadiisu aysan qaali ahayn raashinku raqiis yahay dadka dhan uu yaqaano oo bulshada intuu dhex marayo dhan meel walba looga istaagayo oo Jiim laleeyahay yacni nolol ka kifaax badan kuwa aan hadda qasriyada ee dowladooda u dhisan inuu ku noolay baan muxuu ahaa aan qiyaasayaa hale marka ilaahay allah u naxariiso shacabka soomaaliyeedna samar iyo iimaan allah ka siiyo
waxaan ka tagay Bashiir ku daraya. Intaana Bashiir u gudbin, mudane adigu waxa tahay gudoomiyaha golaha Abwaanada Soomaaliyeed. Sida aad sheegtay, Jiim wax badan ayuu mudnaa muunan helin. Idinka marka ka Abwaana ahaan iyo koox ahaan, waa sidee kaalinta aad ugu talagasheen dadka Jiim oo kale inaad hadda wixii ka dambeeya aad yagleeshaan in meeshii lagu baxnaanin lahaa ama wax loogu qaban lahaa? Fakarka noocaas ah ma wadaan mana karkarinaysaan? Annaga waxaan rabnaa oon in muddaaba ku jirnay inaan fanka Soomaaliyeed copyright u helno, oo muxuu ahaa nin kasta waxa uu soo saaro xuquuqdeeda uu yeesho. Dowlado badan aan fiirinay, midka Kenya aan fiirinay, oo wadamada dariska khaas ahaan Jabuutina waan fiirinay. Waxaa hadda noo sahlanayd oo aan la hadalnay Jabuuti rag ka mid ah inaan muxuu ahaa balmar ka doonano oo aan soo qaadano ayaga shuruucdooda si aan muxuu ahaa teenii ugu fiirino, maadaama annaga aanan kharash u haynin intaasoo shir iyo magacaysa dood badan iyo lagu galo. Haddii waxaa kaloo noo agtaalla oo baleenka labaad noo ah, dowladda ugu horeysa ee fahmaysa waxa aan ka hadlayno inay muxuu ahaay copyright noo samayso, fanka copyright u samayso, sharci u samayso, baarlamaanka la mariyo, qaanuuni laga dhigo. Sababtoo ah yani ninka fanaanka ahi isagoo dhintay iyo isagoo nool labadaba shaqaynaya, yani isagoo dhintay uu shaqaynaya oo waa yani Maxamed Saleeman hadda heesihiisa la isticmaalaya, Berdi Lacashaa shaqaynaya, Xaragaa shaqaynaya, Kinsi baa shaqaynaysa, Sahramiraa shaqaynaysa, yani Cumar Shoolli baa shaqaynaya, Cumar Dhuulaa shaqaynaya, yani fanaankii wix alla wixii uu ka tagay kaydkiisi baa yaalla. Waxay marka xaq u leeyihiin caruurtiisu in ama la damiyo codkiisa oon dib loo isticmaalin ama ay helaan xuquuqda copyrightka inay helaan. Marka haddii alla yidhaahdo arrinka waa ka shaqaynaynaa, xooggana waa saaraynaa, insha allahu dowlad naga gacan siisana waanu helaynaa ama hadhowaato ama dheeraato, insha allah ku dadaalaynaa. Mahadsanid. Mudane Bashiir, Maxamuud baa haddana u yeeraya. Mudane, marxuumka koley baryahan dambe waxaanu sanaa waa la leeyahay, marka xanuunkiisa dhinacu u badnaa sideese ahayd xaaladiisu? Waa mahadsan tahay adeer macaane. Waxa weeye horta Jiim waa xanuunsanaa ayaamahan dambe, ilaahay naxariista jannaha ka waraya. Horta Jiim dad badan buu dhalay, dadkii waa baabeen. Ifka hadda intaan ogahay wuxuu uga tegey oo nool aanu waan aqaanaa wiil keliya, gabar la ii sheegay waa jirtaa laakiin ma arag. Horta ilmo intaas buu ka tegey, laakiin ilmo badan buu dhalay Jiim. Laba gabdhooda fanaaniinta kamid ahayd buu amicilna u dhashay. Ana Cabdisalaan iyo Iscali Wankay baa looran jiray labadii fanaaniinta Soomaar soo ahaayeen, labadii ma aqaan inay nool yihiin iyan kare. Jiim dad wuxuu ka tegey wiilkaas keliya oo aan aqaano. Waa xanuunsanaa muddo dhan, indhaha ha ka xanuunsan, indhaha ka dhacay iyadoo indhaha uu laayahay baan u tegay. Mar hadda hadda iyadoo lagu jiray waxa indhihii qalqaaladoodii baa tii alla timid. Hadda wuxuu sariir saarnaa 19 beri buu sariir saarnaa, sokor buuna sabab looga dhigay baa la ileeyahay. Jiim sida Abwaanku kuu sheegay wuxuu ahaa nin qabow, nin dhib yar, nin kadu waxa Jiim ahaa laysma weydiin karaba. Waxaa ku ogaanaysaa Jiim wuxuu ahaa kooxihii Soomaaliyeed iyo fankii Soomaaliyeed meesha aado Jiim baa ku arkaysa reerk. Dadka kabanada tuma waa sida Jiim kuu sheegay anu waxaan isleeyahay. Aaladaas uu tumo kabanka la oran jiray, farciisii iyo dadkii uu ka tegey Tango baa kamid ah, Daud baa kamid ah, Shamuuri baa kamid ah, waxaa kamid ah ninkii loo yeeshay Muqbil baa kamid ah. Anigu intaan aqaano wey hadda Yasin Axmed Dikfeer waa farciisa Jiim. Sida uu yiri nin qof uusan soo marin koonfur ma jiraan, gacanta Jiim soo marin waa la qabaa. Jiim wuxuu ahaa laxamaystayaasha kow ama laba kuwa la yidhaahdaan qaba. Waxa hadda uu Abwaanku sheegay ama aduu aad weydiiso ah goor buu xaqeel hayaa ninka saas oo kale ah. Golaha Abwaanadu waa wadaan, waa sidaas uu kuu sheegay. Laakiin waxaa la yidhi meesha madax tiraami jo u laaman, horta golaha Abwaanadi iyo fanaan ha loo dooday, dowladdii lagu doodi lahaa maarta madaxii baa maqan, madaxii baa maqan, madaxii waa loo laabi lahaabaa baan jirin. Marka waagii la helo waa la heli doonaa, waa ku jirnaa, waa ka shaqaynaynaa, halkaan baan ka aruuriyaa anigu aan joogo. Jiim Allah ha u naxariisto. Jiim waxa uu ka tegey waa dhuntay, magaciisu waa xoogi doonaa. Waayahay. Inta ayaanu kusoo afmeeri doonaa insha allah barnaamijkeenii tacsida aynu maanta ka direyna halkan tacsida marxuum Jiim Sheikh Muumin, martida ay noogu ahaayeen Abwaan Xirsi Dhuux gudoomiyaha golaha Abwaanada Soomaaliyeed, sidoo kale mudane Bashiir Maxamed oo ku magacdaa Bashiir Farey oo isagana wakiilka Abwaanada Qaarada Amerika. Mudanayaal aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
inta ayaanu ku soo afbeeraynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ee tacsida aan maanta ka direynay halkan Ayrotv. Annagu haddaan Ayrotv 9 waxaan leenahay, ilaahay naxariisna ka waraabiyo marxuumkaasi iyo dhammaan intii naga baxday. Guud ahaan barnaamijkeenii tacsida inta ayaanu ku soo afbeeraynaa. Waa anigoo soo afbeeraynaa, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.